maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho waxaa ka socday roobab ay ku dirsadeen dadka iyo dunida, balse saameyn ayay ku yeesheen dadka aanan haysan hooy ama gabaad ay ka galaan roobabka. Haddaba saameyntii ay ku yeesheen ayaa goob telefishinka goob joog waxa uu booqday qaybo ka mid ah kaamamka magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinay saameyntii uu ku yeeshay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka da'ay. Qoysas barkacyaala ay ku nool dhuleedka Muqdisho ayaa soo food saartay caqabado la xiriirto xagga hooyaga kadib markii aqalladii ay ku noolaayeen oo buriburiyey roobkii halkaasi ka da'ay saacadihii la soo dhaafay. Waxa ay sheegeen qoysaskan in xalay ay indhaha isa saarin, taasi oo ka dhalatay markii aqalladoodii oo boco ulo oo ka samaysnaayeen oo dhulka roobku uu ku daray. Telefishinka goobjoog ayaa maantii booqday mid ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin barakacyaasha, halkaasi oo ay ka jireen dhibaato nololeed oo ay qabeen qoysaska ka soo cararay deegaanadoodii oo maciin biday kaamam ku yaallo duleedka caasimadda. Saameynta gur la'aan ay hayso, caruur way joogtaa, waa soo qaxay, waxaa ka soo qaxay degmada Muwaarig, waxaa ku soo dul qaxay gabdhar walaalihay oo joogeen Daaye kaamka Ciifool. Haddaa ku soo kordhegay ayagu meel ay ku hoydaan mahayaan, anna iyo caruuraan wataa lix caruur oo agoon ah oo midaan ku tadawa ay tahay ay joogto meeshii ay imiday jika xalii geliy jiko oo ayaga dab ku shidinayeen jikadii bac ma saarna. Habeenkii roobka asimidi ilmaha qolka ay ku hoynayeena u baxna markay gudaha kor iyo hoos biyo ay naga soo qabteen qolka iyada jiifinaysna gelisay. Qolkii wax askarooyaha ma lahan, kor waa ka soo dhisana hoos daadaa ka gelaya, laakiin waa dhaanta jikada anaga ku jirna qolkaa noo dhaamay. Lix caruur oo agoon ah, mid aan sida ku tadobo, meel aan ku hoydo mahaye, raashin aan karsado mahaye. Alxamdulillah rabbil caalamiin, walaalahaan Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa kama qabto magaalada qaraabo aadna nolol maalmeed caruurta ninkay dul saaran yihiin oo afurka wixii ka hereero mar waa heraa marna ma hereeyo. Ana magaalka iska aadaa mar waa dhuma marna waa soo helaa, haddii soo hel hal doolar ibar hal doolar, haddii u badato laba doolar soo helaa. Waa anigu qof la wadaan ahay mar dhankeed laga dhuumanayo meel maba ka saayo. Dadkii aku soo dulqacna wax ma haastaan, haddaa wax soo waayo afurkay waxaa ka fiirsadaa meeshaana lagu kariya afur yaroo bariis ah. Tag awoodaan ka qaataa, tag awood ani ilmey maxasnuu tara gaajaan hayso meel aku hoyin ma hayno, waa ahradana dhar ma hayo. Waxaa ka codsan lahay hooy aan ku hoydo bac in la siiyo, raashin caruurtii aan ku qabsado, weel hunguri ku karsado ma haysti, dhar aan ku arad baxsado ka markiisiisa qoykii kaloo ku bedelanaa ma hay. Waa qof iska masaakiin ah, lix caruur agoona haastaa midaan kula tadawa ay taho, middaan aabeed as joogno kala tagnay, caruurtaas igu nacay waa ifure, walaashiina ahay wax ma haysti, meel wax iga soo maqayn ma lahan, ilaahay ka sokow ayagaa ma haysti, aan meegansanahay alla ka sokow ayagaa ma haysinahay. Waa caraa walaalihay Soomaaliyeed si degdeg ahaan dhar aa gashto iyo hooy aan ku hoydo iyo wax aan cuno inaa isiiyaan oo isoo murugsidaan. Isla saacadaan kula hadlahay maanta waa soo wareersaday san haraada igu haayo. Alxamdulillah shukri bilcaalamiin, bisha bil barakeysan waa lagu jiraa, caruurna waa iga baahan tahay, dhar aan ku bedeshti mahay, hooy aan ku hoydo mahay, dadaa kor saaranahay, dadkiina anay wax ma i dhaamaan. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Madiina liira Madiina Cabdicali yaa lii dhahaa. Waxa waaye dadka soo barakacay oo buriweyn dhulkaas odaga lixda buulo oo lasoo gubaay dadka ku jirayaan unukana dhibaa intana keenay. Markaan la sheegaa haatee danaana keenta mahan unuku ma aqoono beriga maarta dadkaan iskala baxnaa oon dhahnaa qalqaalaan la doonanaynaa ninkii xamarka noogu soo horreeyay aan la baxaynaa, haddeen la baxna lilusi usoo wareegayn usoo wareegayn waxaan soo arkayna male awadii dhibaatada lagu beriyoy horta allaa og. Marka waxaan rabnaa bac ma haysana, xalay roobaan ugu daay muslim dadeen korfuulna lix ruuxanna afar caruur iyoonay tow iyoonay anigii adooga lixdaasaanna bere maarta muslim daday gurigiisaan ku jirnaa oo xalay haatee gurigi eberkiis iska iska deynay aan iskaga jirnaa. Bere ma aragtaa waa dhibaataysanna waa iska rafaadsannahay dadweynihii oon ku soo jiidanayo agtiis ku soo barakacnana wax isdhaagna ma leh, waayo beriga xamar ah walaxya xamarkaagu horeeyana kastoo ku dhaama aan laheyn wax isdhaagna ma leh. Bere ma aragtaa dalna ma naqaano roob saana dad yeelooya
جان واسكربنا بر مرتا بدر والسكرب والسكوب السومية وحاربنا والله إن السوم ماليات وحي إلى السود يبي إنه نودر يلان وقعنتنا لخفته وبر مرتا وحنقول عاوية سكيبنا بعد دكسة حتى موضن إبر كان سكيب سو هادني ده كان تدلو جبيانا مركيته وحاربنا والله إن السوم تدا دجال دجال عن سكيب سو بحني دجال عن سكيب سو بحني بر مرتا وقريا وحلاق خادنا يمجرت سكيب حنا على ده نفتاينا إلى إنه سوء عنشي نفتاينا يعني كسوء دودن مركة وحان ربنا إنا قعنت أنا خبت ولا لها إنا أو بيرغ مارتا نولد دريالا أو بيرغ ماركتا نلعاوية أمباهنا دادك دنت يرها إيا مركودي هرب وحا إي لدالة لعين لباتون الليد وحا سهد دكو سوكردي والبهار كروب كعورتي إي عاسي مدي يهريريه دا أنا غو معايا كبلاو محمد علي إيه دا دباتوين روب كنين جيسي dadkii hani baraka aan ulaadiyo dayacayeen wal hadii geegi ila kor uu dhaagna male uu ana horta roogi hadii horta roogi naftay bi garab qonoolahay yaala in hamaalay yaalkii walaan uu koronagu iblaayeen waa galli wal ka shaqeeyaan male dibbiin ay idan uu kulonni ila madla kor wal hadii geegi una habiyaraato u waadno geegi walaan yagaan hani adii deedeen garab ku siyaano had male may otsadaane intii walaanyagaana garabkaani ee ilaa madlee hortaana ulaadiyo laayaakeyin inin aninka tali intii ilaa madlee ankoran ulaadas bii ibaadani siyo fadaan adag wasalaam aamin ibraahim usmaan xasan alidha ee saamanka ani badin aamina kusoo qaxay oo roobkii ano ilma askura faasna ilma agoon oo heesto meel aan tagay aan waay ask soo qaxay dadweynaha oo buushka degan ask soo kor qaxay meel aan tagay waay dadweyni ask kor fuula had oo ilma agoon aan heesto oo aabood mar hore iga dhintay hooy aan ka heersadana ma heesto wax aruurta hada aan siiyo oo dhar iyo waxaas iyo cunto aan siisana ma heesto meel aan ku hooyana ma laha wax aan siina ma wax aan ka jiifi hataa ma laha lix aruur waane oo agoon ah ii wax yar iyo wax roroona kaas kor fuula dhar dhaqo meelahaas ay xaafadaas kaga qareebta dhaqo dhaqo iska dhaha hada soo waan ba waska jiifana muslimka ay garaaw hada aan soo helana waa isku cunaa nolol xuma iyo darleelna daryeel la'aan iyo biyo irfaad dandar la u soo qaxay ee barkaca oo dagaal dagaalka masuul masuul oo xaafadaha ku dhax jiray wax afur noo ah hada ma jirto waxa muslimnu u sadaqaysta mooyee wax kala daan haysana ma jirto nolol maalmeedka iyo wax ilmaha aan siisto iyo dhar ilmahaas inaa leegu caawiyo anana caawana la isiiyo oo inaa ilmaha ka noolaysto si kastaba qoysaskan ayaa ka soo cararay colaadda dagaalada ka socda meelo badan oo ay ka mid tahay dalka kan oo dhibaatooyin badan ay ku haysato kaamamka ay ka degan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa dadku waxa ay ka codsadeen in ay la soo gaaraan gurmad maadaama lagu gudub jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan haddana ayna haysan hooy ama gabaad ay ka galaan roobabka magaalada Muqdisho ka socda Muhammad Nuur telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog Muqdisho